magac bedelid si aad shaqo u heshid. Maalmaha shaqada waxaan raadiyaa oo codsadaa shaqooyin. Miiska jikada Dimitri wuxuu saacado badan u isticmaalaa inuu shaqooyin codsado. Waa dhaqaalyahan iyo injineer, laakiin looguma yeedhin shaqo 2 sano. Wax kale ma aha aan ahayn inaan ka imid Raashiya. Wax kale oo aan sameeyo ma jirin. Inaan magac bedelo mooye. Wuxuu doortay magaca Norwejiga u eeg ee ah Victor Paulsen. Waa mid murugo leh in aan weli hore loo marin, laakiin waan xaqiijin karnaa in aan la kulanno annaguna sidoo kale. Hay-adaha shaqaalaha iyo loo shaqeeyayaasha ayaa isoo waca si ay iigu yeeraan waraysi, laakiin daqiiqada kadib ayay ogaadaan inay shisheeye la hadleen, kadibna layguma yeedho waraysi. Weli shaqo ma helin. Waxay cilmibaaris ku samaysay nolosha shaqada ee dhaqamada kala duwan oo aragtay in magacyada la bedelo aanay waxtar lahayn. Haddii ay waraysi shaqo kuugu yeeraan, hadhow ayay ku arkayaan qofka aad tahay. Waa muhiim in aan go'aan lagu gaarin fikrad la qabo, halkii go'aanka lagu gaari lahaa shuruudaha shaqada. Waxaan u baahanahay dhammaan khibradaha aan heli karno, waayo Norway waxaa ka jira shaqaalo la'aan. Halkan waxaa taal aqoon badan oo laga faa'iideysan karo. Bedelka magacu weli shaqo ma siin, laakiin Victor ma quusan. Waxaan rajaynayaa inay Norway ku faani karto muwaadiniinta aniga oo kale ah oo leh aqoon oo aan la wadaagi karo si aan u caawiyo Norway si ay u sii fiicnaato.